السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الكن و اس دبليو تي في سومالو دير تي في و عربو برتي برامجنا فلقيت ارمها سياسه فلقيت ارمها بالشده او اسمه برامج كين فلقيت ارمها سياسه او برامج كين و كي حالي وكله و هدي او و حن كفرسن هي ثلاثه حاله ان سوجديي ان او ودني او سيت اوقات و هو هم بلينا مستر دني ما دام اسجيسر ما اوقاتي ثلاثه حاله كسيي سومالو دير تي في هدي انا ba garaanayo ahmeda barnaamijka xal aan qabtay in laba kooban doorasi laba dariiq aan kula doorasi laba dariiq in aan mid qaato laba dariiq aan kula doorasi waxa ay tahay in aad budlaan burburkeeda qaato iyo in aad budlaan aad dabaqaad ku sameeyso oo dagaalka aad joojiso ciidamada kala soo baxdo ergadaas iyo waxay doornayaan iyo arimood aad faraha qaado waxaad la qirin aan laqdo taladi ayada ahaydna caawa shir jiraayd hadda ayaa shir jiraad uu ka baxay la soo wacay leeri taladu uu qaadiyo adag horta waa ku mahadsan tahay maadaama dhigaa wax maqlaa leeda anaguna waxaan ku faraxsanahay haddii codkeenu uu si sahlan oo kuu gaaray adigana aad ajiibtay maxaa waa si dhaba ayaan wax kugu sheegnay si dhaba ayaanu u kala dhigdhignay sida wuxuu jiraa anagoo aanan cida uga ahayna cid aanu la safana aynu jirin alaaba dadka buraha bulshada ka hadlaa ama tifiyada ka hadlaa waxay u badan dad aan wax dhadhaad aana ka ahayn laakiin marba haddii aniga aan ahay aan isu arko ruux tala bixiya talad ugu wanaagsanan aan sii budlaan qaadateen oo ugu hambalyana abdulli muxalidaadaad mr dani aadan kaaga mahadcelina aad iyo aadan kaaga mahadcelina maadaama dad meel kusoo wada koro aan ahay haddana waxaan ku faraxsanahay in taladii aan bixiyey aad qaadatay oon ku yiri laba dariq kala dooro buddaanoo burburta colaad isu qaada nacayb ka dhex bilowdo hantidoo burburta adigoo noqda nin maarataa gacma ku dhigla caga ku dhigla lugu ku dhigla oo halkaas noqda maarata beesh caalam adduunya ka noqda markaas bart madow oo shacabka soomaalida baabiisay inaad kuwii shala dagaal ogayaashaad ku biirto iyo inaad budlaan badbaadiso taladii waa qaadatay waad ku maasantay laakiin waxaan ku leeyahay weli ka dhabay oo runta run yaysan noqonin ballantay ballamiyaad ka bixi jirta sidii farmaajo kale waa lagugu yaqaanaa carada george filmkaas waa dhammaaday waa ka soco waaye marka fadlan waxaan ku leeyahay liq oo wax kastoo kahor yimaada iyo wax kastoo khasaaro u dhacay dusha saaro ilaada dagaalka bilaabay adaan adan lahayo lixiita wax liba urdaye ma aha reer maarata waan laayg waana kagar darayd xaqiiqdi horenasaan kugu sheego waxaan ku leeyahay inta dhama dhamaystan waxaan ku rajeynaa guul ayaan ku rajeynaa taas waa talasintii iyo mahadcelintii puntland caawa waxaan usoo dhiganaynaa ninka la yidhaahdo soomaalidu waxay tirahda madax muuqda in midda sawir midna lagama quusto ra-iisul wasaarihii dalka waa tala bixin aan ka rabnaa shacabka soomaaliya ubaana ciwaankiin caawa wuxuu yahay roble maxaa la gudoon hadda maxaa la gudoon roble roble maxaa la gudoon roble waxaa la gudoon waxaa laga rabaa tala siin haddaa adugu siin lahayd haddaa anigu siin lahaa shacabka soo waa hanaanka dowladnimo aan rabno inaan dhisno yaynu ku qaaday cabdiifad nacayb iyo qof shaksi gaara shaksi soo dhaweeshay ku qaaday ra-iisul wasaarihii shalay markuu shacabka soomaaliyeed hortooda ka ballan qaaday
waxa uu yiri ila dhegeysan waxa uu yiri shalay waxa uu yiri labaas barbardhigeena bal muxuu yiri markuu ra-iisul wasaaruhu xilka kala wareegay la wareegay waxa uu yiri iyo waxa uu maanta yiri bal aan dhegaysano si ay ku jirto soomaalinimo wadanimo waxaan arkaynaa in ra-iisul wasaarihii uu shaqadii loo igmaday uu qabsan laayahay okay ra-iisul wasaare waxaan ognahay inuu ballan badan ka baxay ra-iisul wasaare waxaan ognahay wax badan baan ognahay haddaba waxaan dhegaysanaynaa laba khudbadood ayaanu dhegaysanaynaa khudbadda koowaad waxay tahay khudbaddii ra-iisul wasaaruhu markii uu xilka la wareegay waxa uu ergadii uu ka codsaday xilligaas bal aan dhegaysano kadibna waxaanu insha allah aanu gadayn aan gelaynaa aan fiirinaynaa bal ra-iisul wasaaruhu xilligaas waxa uu shacabka soomaaliyeed ka codsaday iyo waxa uu yiri oo aan rajaynayo inay maanta wixii ka bilowda ay nabad ku naaloon doonaan nabaddii hore dhaqdo waxaan rabaa dhammaantiin inaad mas-uuliyadda ila qaadiin guddigii fulinta guddiga waa inuu igu dabagalaa oo hawsha sidii loogu rabo uu qabtaa madaxweyneyaasha hore waxaan ka codsanayaa iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo musharaxiinta dhammaanteen mas-uuliyaddana saaran roble keliya yaa lagu hadlaynin sababtoo ah doorashaad ii dirsateen inaad idiin maamulo cadaalad iyo si nabadgeliya si xor ay u dhacdo marka tan haddii liisii saaro haddii taasaan gacantayda ka baxayso marka waxaan rabaa gacan ayaad inkaga baahanahay insha allah haddayaysan waa doontiyeed dhinac ka duleyshamin marka gacan ayaad inkaga baahanahay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka muqdisho waxaan leeyahay idinkana gacan ayaad inkaga baahanahay maanta wixii ka dambeeyo mas-uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay-adda booliiska soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu sarreysay amniga magaalada sugayso waxaan rabaa hay-adda booliiska soomaaliyeed ciidamada booliiska soomaaliyeed inaan amro faro inay ilaaliyaan amniga muwaadinka soomaaliyeed inay ilaaliyaan amnigayga amniga madaxweynaha amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo soomaaliyeed saas darteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin cidna dhib loo geysan in la ilaaliyo oo keliya oo amniga qof kasta oo soomaaliyeed marka taas ayaan farayaa waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahii musharaxiinta ah insha allah waa idinka ballanqaadayaa inaanan qofna xigsan doonin waa idinka ballanqaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso marka insha allah qalbigiina kheyr u sheega laakiin gacanaa idinkaga baahanahay haddaan allahi cisaq taas wuxuu ahray hadalkii wasaaraha hadalkiisii ugu kaasi waa hadalkiisii hore hadalkiisii markii xilka loo dhiibaayay xilka uu la wareegaayay oo ahayd xilligii isku dhacii markiiu dhammaaday si lagu xaliyay haddaba maxaa ka dambeeyey waxaa ka dambeeyey tanaa ka dambeysa tanna maxay sheegaysaa ra-iisul wasaaruhu bal waxa uu markaas leeyahay baa caawa bal haddana dhegeysta ninkii loo igmaday hawshii loo igmaday kaalinteedii ma kasoo baxay maxaa hor yimid asiga afkiisna loogu shoo doona maanta waana wax horay ra-iisul wasaarihii ka sii horreeyay asaga xasan cali kheyr uu ka digay ayuu hadda qirtay bal aan dhegaysano bal waxa uu leeyahy ra-iisul wasaaraha dalkan xalka keliya oo aan haysanno waa doorashada doorasho hadday dhicinna dalkan mugdi uu gelayaa shacabku waa dhiig baxayaa noloshii caadiga ahaa waxaa loo wada xayiran yahay doorashada waa aragteenoo ganacsiga waa hooseeyaa doorashada hadday naga dhammaato insha allah wax kasta sidooda caadiga ay kusoo noqonayaan mucaawiniinka waa istaagan yihiin budget supporterska oo dowladda la siinayo way taagan yihiin waxaasoo dhan waxaa asul ah doorasho inay dhacdo ka dowlad ahaan ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an doorasho inay dhacdo dad baa ka shaqaynaya inay doorashada carqalad geliyaan dad baa ka shaqaynaya araawo waa kaasa hadalkaa rabi waa kaasa dad ba waxay ka shaqaynayaan inay doorashada carqalad geliyaan adiga dhegaysanaya waxaan kaa rabaa daadaad tala bixinayso ama tala iyo tusaale aad siinayso caawa warbaahintu soo mari talaasoo noqonaysa tala wax dhisaysa aas leedahay waxaan ku leeyahay taarikhdu ayaa ku xusi doonta bal caawa waa jaha wareersan yahay caawa gacanta wax kuma hayo ogaadka wuu caddaystay dadkii way kala go-een marba intuu carar mar farmaajo carar mar qolada usoo carar marba meeluu carar ayuu ku wareeray roble ballamihii dadka uu ka qaaday waa ka soo bixi waayey waxa uu isxanfalay ama uu si toos ula saftay farmaajo waxaan ogsoonahay ergadii inuu xataa arkeeno ergada wax soo doorashada ku jirta ahayd ama ergada wax soo dooranaysa ama guddiga doorashada ay yihiin dad wada farmaajaysan
وعاونا قدي خلافاتك ودور من بسك بحي انا عيون لفت هاين فرماجود بطنعين الا هذا اللي كجرا شغلي سوق قبس لاين انا ارغنا ان مانت اي مريسو ان ريز وزاري شغال اس قبت اسك داف حتى قلنك ورقده او كو قرا ان لو قري وها افري اسك داف وعي تاغنت هي الله من بك هذا مانت شركه دحاي مغالده مقدسو وبش مدولود aya waxa dhacday oo hadlaysan beelaha hawiyu hadlaysan ay hadalka soo saareen bal waxa ay ka yiraahdeen beesha mudulad aan dhageysano beesha mudulad oo hadlaysa beelaha hawiyu magacoodu ku hadlaysa talabixin iyo talay tusaale ay go siinay ayaan dhageysano waxa ka raba muwaadin Soomaaliyeed walba meel uu joog taladu laftaada waa looga lagaga baahay in talo iyo tusaale aad bixiso wixii aad ra'iisul wasaaraha aad siileen bal aan dhageysano talada ay bixiyeen beesha mudulad oo matalaysa beelaha hawiyu codka beelaha hawiyu ku hadlaysa ruanti ee taladu waa wax loo baahan yahay saan aragtayna xaalad talabixinta aan TV ka sii deenay Puntland maanta waa ku dhawaaqday ayadoona ka soo wareegin 48 saacadood ayadoon ka soo wareegin ayaa deni u qaatay waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysto doono guuleysan la insha Allah nadaama talada qaatay habadan aad joojis ciidamada kala baxday waxaan leena marka daawasho wanaagsan bal idiga soo wanaagsan bal mudulad oo ka hadlay maanta talad sinta sinay wasaaraha ra'iisul wasaare talada aad gaartay iyo go'aanka aad gaartay haddaad ka tanaasusho xilkaadiyaad ku weysay cidii fulin lahayd waa lagu hayaa haddii golihii guddigii aad xilka ka qaaday lagaala hadlo ee lagaala sheer gareeyo ee lagu yiraa ka tanaasul aad ka tanaasusho dalka aad abuuriyay Soomaali waxay u baahan tahay badbaad waxaan ugu adkaraa go'aan adag go'aankaad qaata waa soo dhaweynaynaa waa ku mahadsan tahay waa kaga mahadcelinaynaa waxaana ku ballan qaadaynaa hadday daacad ka tahay dalka inaad baahiso hiil hoo ah iyo mid xoog ah waa ku siinaynaa xooguna ma aha in wax lagu duminaaye waa in wax lagu badbaadinaayo dalkan in la dumiyo waa kusoo gudbi laakiin hadday duruufti keento in la badbaadiyaan ku baaqaynaa in awsan dagaal lacinaan ku baaqaynaa haddii laga maarmi waayo ee la gaarsiiyo inuusan baaqa karin waxaan sheegaynaa lama kala maqnaan karo eraboorkana waa xirmaya dekeduna waa xirmaysaa guryaha magaalada cashuurta laga qaadana laga qaadi maayo waxay ku fiican tahay si dadkuna nabad u noqdaan dalkuna nabad u noqdaan cid kasta mas-uuliyadeed inuu tixgeliyo tusaalaha ugu yaabka badan oo annagu dowladnimo waa ku dhalanay waa ku waxbaranay weliyaan daar u nahay dowlad kuna nahay taliye ciidan ee ra'iisul wasaare baaxsanayo waa meesha ugu horreysa maqalna wasiir golihii wasiirada ka mida ee ra'iisul wasaarihii isaga soo magacaabay baacsanayana waa meeshaan ku maqlan joognaa war dalkan meesha loo wada laga reebo yaa loogu baaqin in meel xu la geeyo wasiir xilkaada ku ekow aqoonso cidda ku magacaawday war jananow haddii jananimo aad heshay cidda aad xilka u haysa waa ayo maqabiirad u haysa masaqarnad u haysa kala garo cidda aad xilka u haysa waa qaran ciidanka aad maamusho beel maaha ciidanka aad maamusho qabiil ma waa soomaali war garo waxa aad u tahay mas-uul jananku qiimaha uu leeyahay garo mas-uuliyadda dowladnimada ay kugu ixtiraamtay garo ra'iisul wasaare mar saddexaad iyo mar shanaad aan kusoo dhaweynaynaa shaqada hore u wad soco soomaali waxay kaaga fadhida inaad baadiso haddaad baadbaadi weyso soo sheeg dadka badbaadin la walwalaa tacaalisa waku salaam salaam ma rabay awe lacagtii biilkii maanta lacagtaaga qiimo badan laa tani intaasna ku war waa dhamaaday waa isku dhamaaday war war waa isku dhamaayay beesha mudulood talabixintii ninooday waa laayay oo runtii ayuu ku hadlay magaca beelaha hawiye talad ugu wanaagsaneed ayuu halkaas ku ka dhiibay adiga muwaadin waxaa laga rabaa marka maadaama dalka naga dhexeeyo ree wasaarihii shaqadii loo igmaday na gacanta looga dhegeeya aan arkayno maxaad talo siineed ree wasaaraha adaa lagu weydiiye caawa tala maxaa siineed
hesuzaru waa garana shaqadiisi waa qabsan la yahay staak kula loo dhigtay isbaara loo dhigtay isbaaradan marar badan mar horo dhowr mood is dhiibay waxay maraysaa maanta shaqadii doorashadii waa qabal la ahay waa la hortaagan yahay adan ka rabaa talada marka talada ka rabaa waxay tahay sidee lagu qabsan ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa ku qabsan karaa taladaas siinayso raahan marka horeysa annagu haddaana baada soomaali wadare t v waxaan leenahay alleylehe hore inta la u siinay laakiin dhigo wax maqla ma lahayn ra'iisul wasaaruhu taariikhna waa ka tegaa magacna waa ka tegaa sharaf iyo cizina waa ka tegi doonaa waa hadduu yeelo saddex talo horta marka horeysa shacabka soomaali waa la hadli waana caddeeyey waana saddex talaabo qaada aaw rooble maqal saddex talaabo ayaa kuu fura saddexda mid yeel saddexdaas inaad mid yeesho allaha kugu duwo inaad tiraahdo soomaali waa guuldaraystay xilka waa ka degay shaqadii waan wadi waayey shalay inaan idin ballan qaaday meeshan waa baneeyey inaad tiraahdo oo tiraahdo meeshan waa baneeyey shaqadii aniga la igmaday wa ka soo bixi waaye awoodaan ku fulina waan waaye si cad oo waadax u dheh xaniyahaada garaco waa mid labo inaad shaqadaadii nin ka soo baxa aad ahaato oo cid aad ka hebistay isa jira cid walboo ka hortimaana aad dikrati u qaado xilka haddii madaxweynuhu isku dayo inuu hor istaagana laftiisa aad u sheegto runtoo tiraahdo adee shaqadaadi xilligaadi way dhammaatay musharax ayaa tahay shacabka inaad soo hor istaagto cid walba oo farmaajo kaggiisa ka socotay ee adugu aad shalay weliba kala shaqaysay xilka ka tuur shaqadaada taas waa cid walba oo istaag kula ah ama la shaqaynaysa cidaada raalli ka ahayn shaqa u haysad aragtaa xilka ka tuur ee ku dhegan doorasho inaad qabato diidan taasina waa talo waa aqoonsi yacni shaqadaada waa inaad is-casishaa ama aad shaqadaada qabsataa shaqadaada waxaad ku qabsan kartaa adoo cod dheer ku yidhaahda maanta wixii ka dambeeya waxaan feermadi ahayn ama saxiixiig ahayn oo socon kara waddanka kama jirto horna uguma jirin ra'iisul wasaaraha xilgaarsiintaan ahay anaana sharci ku fadhiya kursi kaloo sharciyeysan oon anigu aana saxiixin ama aan ogolaanin warqadaanan xafiiskii ka soo bixina sharci noqon mayso nidaamka sharciga waa taasaa raac nidaamka sharciga saaxiib oo cid walba oo staag kula u arato shaqadaada hawada ku cid taas waa labo dariiqaas inaad marto midda saddexaad waxay tahay god ku rid soomaali oo mustaqbalkeeda adugu god ku rid ku jir saaca ku jir ya soomaali go-aankeeda god ku rid oo isu dhiib oo cid walba isu dhiiba waxaad tidhahdaa farmaajo waddankaa meesha rabta ka rid oo asiga isku dhiib ayadu waa ragnimo meela lagaga tashado meel ajirta la gallaaya waa maasantin taladeen halkaas ayaad kusoo gogoodaanahay s w t v soomaali wadare t v aniga axmed waa taydi waa xumaan kartaa waa fiicnaan kartaa waa macaan kartaa shacabka soomaaliyeed bal mid qaybgala u horreeya barnaamijka saaxiib magacaadi halkaa joogto isagu studiumku xiraa insha allah a may maqashaa si fiican magacaadi meeshaa joogto saaxiib walaal magacayga mahad baa la yidhahdaa waxaan joogaa u k waktigan xaadirka mahad soo dhowo waan arkay mahad soo dhowo waxaan ka arna caawa xukuumadda ra'iisul wasaaruhu magaca ka yahay talasiinta adaa laga rabaa hor u gal barnaamijkan dala socota walaalo horta talo waa ti ilaah laakiin ra'iisul wasaaruhu god buu ku socdaa godka ku socdana waxay tahay awooddii asaga u lahaay ayuu maanta marti ka yahay ninaan dalka u talin iyo niman tuuga oo soo heshiiyey oo ama qabyaalada ha kusoo heshiiyaan ama guddi mooryaan ha kusoo heshiiyaan oo isbahaystay ayaa maanta marba sharci usoo saaraya asaguna waxay ahayd in xilkii loo dhiibay uu ka dhabeeyo oo waxaan uu iska saaro mataqaanaa ama uu hore u socdo waayo waxaad arkaysaa habka loogu gafayo taladiisii oo la dhaafayo waxaad arkaysaa mataqaanaa maamulkiisii la burburinayo asagii unbaa maantooda qaniyo lagu wadaa marka ra'iisul wasaaruhu waxaan leenahay sidaa isku dhaamo oo ha noqdo nin dalka nuurcaddoo kale ha noqdee farmaajo maanta meesha waxbama yaalin
اكس مدحوينه وهاي وحوي اهانو اما قبيله اهانو اما توكا اهانو اما متقا انو الصوماليو ادن بابيها اهانو وحوي اهانو لما جلال دلك اساقا اوتريا عيدا هدو قبها ايه بدبادة كرمع وشوكتا افر ويلو قدا لغا كيري افر ويلو مالك لغا كيري مقود بقالي مقدس وحبا كما قبا كران مالك وحان لي هاي اوودي سهلا صوبحو شرع بو كتا اقاي هاي قبض يقزارو لديك جيدو وكسي حدنا وحانو عرقنا قبض عنو عرقنا فرماتو وبحل بحل كانو حوي هدو صوصي حتنا اذي ايكو تالا فادي ياسين وغلمت iyo kula la jeesiyo inta ma taqaanaa ninkii la yahay taliyaha dambiyada hadda loo dhiibay marka waa moodiyan iyo tuuga aruurta oo dadkii Soomaaliyeed leenaya dadkii Soomaaliyeed dhacaya waliba dadkii Soomaaliyeed boqda ahay dadkii reer Muqdisho ee cashuurtooda la cunayay ayaa maalin walba ilmahoodii lagu hor gowracaya gabdhay wiilal hooyo ilmay soo deeqto jaamacad soo dhigatay baa laba laba loo dilaya wax la tirsan kara ma ciidan qaran ma jiro ciidan RC ba jira oo gabadh laga keenay oo gobol kale laga keenay oo dadka reer koonfurta ama dadka hawiyaha dhameynaya laakiin dadku intaa ka kacaan baan leena ma hadow saaxib adigoo maasan ra'iisul wasaaruhu waxaan u soo nahay in shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka meel ay madal ay marqaati ka yihiin in doorashadii iyo amniga lagu wareejiyay kadibna waxaa dhacday inuu hawshiisii qabsan waayay uu noqday nin marti uga ah shaqadiisii dibna ugu celiyay maxamed abdullahi farmaajo iyadoo la og yahay in shacabka Soomaaliyeed u heelan yihiin asagana aaminin ilaa hadda waxaan arkaynaa shalay shirki jaraa'id uu qabtay waxay na tustay quus inuu taageen adigoo hadda waxaa talaabta inuu qaado haboon oo leedahay maanta ra'iisul wasaaruhu talaab sa qaado laga rabaa adoo cadeynaya oo u tilmaamaya adoo cadeyn talaabta uu qaadayo waxay weeyaan horta marka koowaad nimanka la leeyahay guddiga musharaxiintaana waa eeye kaloo meesha yimid ninba u kala dhuumaraya maxamed cabdullaahi farmaajo wax lamid ah nin walbana aan wada socon waxa looga faa'iideystay oo maanta godoonka loo geliyana waxay tahay nin wax loo ogol malaha ayaguna waxba iskuma ogola cid kale waxay ogol yihiinna male haddii ra'iisul wasaaraha noqoto ra'iisul wasaaro aqoon la-aan iyo nin dabacsan inuu yahay iyo nin tusbax yar wata inuu yahay ayaa looga faa'iideystay waddankan uma baahna nin dabacsan waxa uu u baahan yahay nin nuur cad oo kale ah nin siyaasadda yaqaana u baahan yahay nin cadkiisa goosan kara u baahan yahay uma baahno nin ma taqaanaa madaxweyne horoo dhacay iyo niman tuugaa soo heshiiyey iyo kumisiyonmaad waxaan rabaa adiga isaga caawo talada asiileed inuu qabsado bal u tilmaan ha lagu dhegeysto aan kaa qoro waxaa caawo ku dhegeysana talada asiilaha waxay tahay ciidanna waa haystaa xoogna waa haystaa lacagna waa haystaa inuu yidhaaho taladii waddanka adaa la wareegay awoodaana kula wareegay madaxweynena ma jiro dalkana doorasho uu ku sii wado taasa ah xilkana uu ka qaado ninkii mataqaana qabiilka lagu keenay ee garaadaan iska siiyey ee aslagaadee mandhaweed ee puntland laga keenay ee farada u ahay kabtanka u ahay ee waardiyaha u ahay ee jagada qabiilka lagu siiyey ee aflagaadadan waa loo soo dhiibay moogi mid asaga u watay ma aha waxaad arkaysaa xataa xuquuqdii xataa lagu tuntay oo ahayd awood qabsiga ee lagu tuntay jagooyinkii oo dhan ee mataqaana wasiiradii oo dhan safiiradii oo dhan soomaaliya abtu waa u dhammaatay wax dowlada kama jirto waa qabiil cad weeyaan marka dhalitaara waxaan leeyahay war qabiilkaaga dalkaaga dadkaaga hoosta ka galo meeshaan dadka cashuurta laga qaadaana waa dadkaagii badbaadiyo nin laga noqo oo noqo ninkii mataqaanaa maanta ardigoono kar noqo dalkaagii dadkaaga badbaadi dad kaloo meesha wax isku gudarsan yihiin ma jirto puntland waxba kuguma darsano jubbaland waxba kuguma darsano somaliland waxba kuguma darsano dadka la xasuuqaya dadka la leynaya waxa lagu tumanayo iyo waxa maalinba amarka lagu soo saarayo waa dadkaagii marka dadkaagu waa ku heelan yihiine adigu la imaaw ma taqaanaa wax lagugu raaco oo awooddaada la imaaw ciidankaaga la imaaw asagana madaxweynahana meesha ugu gal kana saar ummadda intaaban kusoo jeedinaya haduu run rabo waa mahadsan tahay maad aadan kaga madcelina saaxiib guulisa kuleeb kaas waa ka qayb galaa barnaamijka kamida oo talad bixin talad siiyey ra'iisul wasaaruhu waa maqlaysaa roble waa maqlaysaa dhagahaada fur qalbigaadana si waxaa kula hadlaya waa shacab soomaaliyeed dalkooda jecel dadkooda jecel waxay idhiibanayaan waxay tahay fikrad xalaal ah waxay idhiibanayaan waxay tahay waxa adiga kugu habboon waxa ay siinayaan weli madax saawire iyo madax maxalli soomaali tiraada madax muuqda iyo midi saawire midna lagama quusto weli waxa ay diyaar u yihiin inay gacan tala ku siiyaan waxay taagan yihiin quustii ugu dambeysay fursaddan waa tii ugu dambeysay oo amaad awooddaad ku noolay lahayd isla markaasina aad shaqadaad ku hana lahayd ama waa halkii dib dambo shacabka soomaaliyeed aada hortooda uma lahayn balaa ka qayb galaa kale halo calaykum asalaam isagu bal saaxib codkaada lama maqlo si aan kugu xiro studiya halo ha waa maqashaa sama
هلا مين بغشا؟ والله يا صدى ما عاد ما الله صاحب ما احمد على احمد احمد وجو جرمك سو جرمني جو احمد عوا والله صدى برامجك ان واركي سو ما لنا كل بدي لبد كل اون سو صارنا كل بس دحاد او بيش من دلود او طلب بحين في عن سيسي ايوه قال له مقعه هوي مثل اي خب قال لك لا كاري تلا يصير الزرع او الزرع وحتلا سيله وأوجد دعوة أضجي وأسكيري شري حلا وأسكيري شقدي لعيق مدي وكس ولقدر تاجي هوليه سديب وشقدي سكوب سكرة ثلاثة أتصير أو رزارة أدلوا أوكي أرتر رزارة مكان ضايو وعطا هي أرترو عطا أرترو شنكور استعسن ولي ما ناركن لكن مركب مش مكو إيمان أي شل مدلود وجو مركب الدورنا يحك الله مجاوي حوض حلسنا ليسي أنا وحنر مستراي ما أدري ماشي جوت هالك سنة واتورت هالك سنة واتورت وانقرتام لنا أرك الرئيس وزيرها أنا يروح أنا وأركا رئيس شخص سياسة ذيك أيو في السنة معه هذي دورة شل قبطه عمل خبرين وحكي قال ما هسي قرأت سوته أني كان وادرك توضح كان كل معارض كا وحسمين أيان أم حليري وحليري وروا حليري كشبني كل قائلنا بحد ترنا لي كقائلنا قرأت معارك أود دول تجت مركب مدرودة قبل السماء أود دول جاء ملك خالي من توم والله والله طارت والله أركي فهمت أود دول أركي ملك خالي شري قبضتين أيك تحوض أسقيانة مركني كان مركي أدو كنت جابي مركني كنت كلك دم معرك أود دول أركو وهم ما كتر يسموه تعدي وهو يعوز سمينا مركب وأوكي معنا ماشي في جامعة رزارة رزارة وحترى أو نلصي وهبوم لا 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 ما هي أما هي واه ما تلصينا خلاص لصينا هي حتى فيري قبل ديريستي والدليو أو إلا كيس كان تاجنت عدالة لو حوضتك شو ماله بلس كبيرة كان الجامعة دوحة بالدليل ما عدال الله يلا هذا مين بوليس هتاع ما عدال تاسو الوقت بس كمل شو كل شيء بتقول شو ما ماله له حلب الدليل يا مرك محوم حوق الطقس إحنا مرك الطلاب ميستاهل الله مرك وحبك الطلاب ميستاهل الله ما يا محو ما يا نك ترى منو سيكل طلع عم سيكل وعيت هاي قبل مسكين تري الدليل إلى هيك كذا كذا لا هين عدى هذا قصة خوانا وراه عاوي هذا قبل دي رجل كذا ما أنت كان لا بزوك لا عاوي ما يا عاوي مع الزوار خان كواي أفل قاعدين هاي لكن وحوي متقن دكيسي أو كسي أو كم تلا إلى بيش مش بيلا ترى سما زحوة يا مرك هذا الحاله هذا الحد اولى حاله اولى وشك جرات قلت اولى ان ذلك ملك سكب باي اسيغان اول لغا هورتاغين دورشدي طلب من برابا له سا طلب قال شي قال يا بنتس واي سياسه اسمع على واي سياسه اسمع على حتى واي هي ما عرف فيري سياسه دي اسمع على حكم شي ما تقرا ما لك وداي والله كعداله هي ليس وسان هي ما قال لي سوق او قف اسلام هنا هنا اقعد اقيد له مون أهل معنا يبدع عدالة دي داود اللي هو يعني الشيء أصلاً طول الأساس اللي يقولي ولما مرة موت لا صح مركب على لا تلمر بي تذكر وحال قيامك كلا والله كذا إبلو وين كذا إبلو شو يقول أرت معنا ما أصلاً أحمد دي عدالة داود مركب على شو يقول دل هوية أو مالك عاد تلت دلو يا أمي تقول سوسر عاود يري سؤال عنك برايا عنك أنت تروح قبل إسمارك ما ورنا شقاينه ما قصعد وقع شرطه الجدول يعني. وحي قرصون ما قادرنا لكن وحن قادرنا وحن مغضا وزارو عاويري شقده إذا ما قبسان كرو والارتاقين دادبا ديدن تاسان قادرنا أما وحبا أوسيسان وحربا أكو قصدان ولو دادك انتي سبضان أدمودو إني قلبهان كني جبين وزارها أيو أركين إن ويانين آن داعدوهين وحا أقبانا محيك لو ديبانا آن كدع الشيكرين وحا أقبانا وحل أمين كريسين مكا ديات مواد سومالياتا راي إطلق واتكل هذا الزارها waxaan rajaynayaa inaad talo yahay soo dhisid inta aan bal aan markaa inta aanan arkin muqaalka dhageysan aan dib ugu celinaa wasaaraha labada qodobood oo ayaan insha Allah labada mar oo ayaan dib ugu noqonaa labada mar oo
رزارو مركز رزارة هلك لو دي باي هي مركز رزارة مارت إيش هلك أنت لو دي من هلك برك لو لو رجنا بلنقات كوف دي هي هذا وح أو هيرك ما أنت وتاعي وال أسأل لك سنو أترابل شعبك الصوماليات قارهان شعبك مجال هذا مقدسه وأن رجينا هنا ما أنت وحكي بالله وضع نبات كنا لون دونان نبات دي هرو أجري جرتنا يدي بوسون لقون دونتو وحن ربا هلكان إن كحصو فرق ليه فول ما دقدو وحن ربا dhamaantiin inaad mas'uuliyad ila qaadin gudiga fulinta gudiga waa inuu ugu daba gala oo hawsha sidii loogu rabo uu qabtaa madaxweynayaash hore waxaan ka codsanayay madaxweynayaash maamul goboleed waa markii xilka lagu wareejinayay la socday markaa yaqubada waa markii oo la wareegayay amni rasaasta la joojiyay oo la yiri oo yiri aniga iyo aamina markuu la hawaayay markaa waa oo si aan habadan u joostay ciidamada baad qaran loo qaaday maxtuuda lagu hor qaaday waleedadii ra'iisul wasaarihii hore iyo musharaxiinta dhamaanteen mas'uuliyadana saaran publicly ayaa lagu hadlaynin sababtoo ah doorashadii dirsateen inaad idin maamulo cadaalad iyo si nabadgelyo si xor ah u dhacdo marka tan hadii liisi saaro haddii taas aan gacantayda ka baxayso marka waxaan rabaa gacan ayaad in kaga baahanahay insha Allah hadii yeesan waa doontiyad dhinac ka duleyshamin marka gacan ayaad in kaga baahanahay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Muqdisho waxaan leeyahay idinkana gacan ayaad in kaga baahanahay maanta wixii ka dambeeyo mas'uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay'adda booliska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu sareysa amniga magaalada Suweyso waxaan rabaa hay'adda booliska Soomaaliyeed ciidamada booliska Soomaaliyeed inaan amro faro inay ilaaliyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan amnigeyga amniga madaxweynaha amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasto oo Soomaaliyeed saad darteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin cidna dib loo geysan in la ilaaliyo kaliya oo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed marka taas ayaan farayaa waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahay musharaxiinta ah insha Allah waa idin ka ballan qaadayaa inaan qofna xigsan doorin waa idin ka ballan qaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso marka insha Allah haye taas xor iyo xalaal ma tahay sheekada iyo sheekada bal dhageysiya guddigana hadda xilibanad waxaan arkayna maamulayna waxay tahay qayb farmaajo qayb ka marka aan dhageysan wali qalbigiina qeyr u sheega laakiin gacan aad idin kaga baahanahay haddaan aragina waayo aragina hadaan waayo hadda biyaha meeshaasi ka soo galayaan la socda ciidamada waxaan leeyahay marka bal warkaas waa warkii ra-iisul wasaaraha ya xilliga uu ra-iisul wasaaraha xilka lagu wareejinayay oo ahayd ciidanka baad qar laga qaaday magaalada Muqdisho markaas waa shaqada inay sida ugu dhaqsiyaha badan goobahooda ay ku noqdaan ayaan farayaa qof ciidana oo lagu xadgudbayo ma jiro ciidanku ma lahan xaafid iyo mucaarad ciidanku meeqaa la dilay gadaashiis iyo sheekada ma lahan kana qaldanaa iyo kana saxsanaa ciidanku waa mid waa ciidanku waa ilaaliyaha guud ee qaranka ciidanku waa la dagaalaha al-shabaab argagixisada al-shabaab marka waxaan leeyahay ciidanka midnimada adkeeya markaas waa markii ra-iisul wasaaraha shalay markii taasoo markii ciidanka baad qaran billa Soomaali horta laga qaaday hadda markii muxuu yiri haddana shalay muxuu yiri dhageystir igraani cadaalad sameeyay ciidanka maartay cid waarnaysa dhibaato u geysan doonta ma jirtay wixii oo dhan waxa waa cancel waa hadda saad maqlaysiin saad dhageysiin markala waxaan dhageysanayna bal shubarkii uu shalay yiri ra-iisul wasaaro meesha ay taagan tahay xaalad dhabta hadda markaa waxaan ku hadlaa si dhab u hadlaa waxa hadda yaalla annagoo in cadaaladdii la waayay annagoo in gabadha igraaneed cadaalad weysi annagoo in saraakiil badan la laayay annagoo in doorashadii lagu shubanayo annagoo in farmaajo tiimkiis ay doorashooyinkii afduubeen bal aan dhegaysan haddana xalka keliya oo aan haysanno waa doorashada doorasho hadday dhicinna dalkan mugdi uu gelayaa shacabku waa dhiig baxayaa noloshi caadiga ahaa waa xaloo wada xayiran yahay doorashada waa aragteenoo ganacsiga waa hooseeyaa doorashada hadday naga dhammaato insha Allah wax kasta sidooda caadiga ay ku soo noqonayaan mucaawiniinka waa istaagan yihiin budget supporterska oo dowladda la siinayo way taagan yihiin waxaasoo dhan wax hore ayaa loo sheegay xas cala qeyr u sheegay waxaasoo dhan istaagi doonaan waa la qirnay hadda way timid waa wixii xas cala qeyr hore ugu digay ha asal ah doorasho inay dhacdo ka dowlad ahaan ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an doorasho inay dhacdo dad baa ka shaqeynaya inay doorashada carqalad geliyaan haye waa taas arro halkaas taaganta dad baa ka shaqeynaya inay doorasho dhicin dad baa ka shaqeynaya inaysan doorasho dhicin
لحن وصار يستس ورمتا لحن على صارا هذا كصح هذا الشيء تمعه كاسوا هذا كوس حسن أصير تاسوا يا واي وفرماجو صور ودان لو يري دورش يدعمه إيوه شكله ضد بقى كشقينا يا الجندوين كلو وطئن ضد بقى كشقينا إن دورش يدعم ضد بقى كشقينا إن الجندوين كلعان إيوه شكله أي جيدان أما أي هكيان أما معنى كلك دحر هذه ناي ما شاء الله صعده ودورش هذا إن العرق على ذي يوت شكله يوت شكله يوت أيه وضد بقى كشقينا وهرن exactly وواحد عن تخرج درتي وعد أنت تقول له وقاعد أطبخ البقول كلاش قيس أدو إرجوينك دورشوينك من أي قاتين أو وحيد أيها هذانا واحد ير تتابط بل واحد تما معنا لما ترجع إن سقطوا وغفر الله بيجي واحد معنا سمينا ما لكن سيد أكثر صمرتوا سيد أكثر اللي هو تقرأ فرماجو دنيا يحسك مدين حراق حق نرفك ونرف نويا وحاجة هذا واحد ماشي قيس وتابط ورمحه وتابط وايتاس أي أنت نعود في الجرون عدالة ده وين رجع أنتي عدالة الله أكبر عدالة نقول تسمين إليك عبس عدالة ترد أبو كران لحم صار عدالة كقواني لحم صار عدالة كقوان هاي سوزاري لحم كو صار عدالة كقوان ما سنتا هذا ومهم هفنان تدور الشد ومهم وارنتا نارنتا هفنان دور الشد ومهم لكن ما واحد دور الشد هفنانا واحد ناشر بركور أدقيسو ثالكين حتى كل حما تميع شال ارجوينك فرماجو وطاد مركي ليسك الوسو قدبيو اد قدبريس ما هدي كل حمات ما هدي كل حمات ما هدات كويدي ما هدا ورد كتوست ما هدات ايوه شكل اتكستو عقبضو اركتا عدالدا ان ونا ام هفنانتا ان ونا عقبضو اركتو ايوه شكلة عدالدا ودا هفنانا ودا ميا فيديوهاش مقالد اركيني ايه قفتا مركي لقي بوكس كنت لقي ماش دورشتا ايضا لقصة الصيحة ايضا حتى يحضرني ميا هفنانا ميا لا اله الا الله احمد رسول وسو حالا غارب الرزارو وحا لا غارب دال عداد ودو كرسي هوب لحدن اي تدبو اي كرسي كلا جوار اسيغان اولي وا كرسي غلبد كرسي سوخيل عدال ماشي ساكي بلابني اكرانا عدال هش عدال دبا كادشو لواسط دي سو بخدرت وحا سياد او شيفتا اي وحكمه جيران ايين لبد كرسي اد مارتي هوب لحدن تدبو iyo kursiga kale ee ah jawaari labadaas kursi horta waa inaad wax kama jiraan aad ka soo qaada iyo kursiga maartay labadaas kursi waa inaad wax kama jiraan aad ka soo qaado horta wixii kala ku damay cadaalad meesha ka bilaabto bilow cadaalad bilowgid labadaas kursi ka soo qaad waxa laga rabo kale kiiska ikraan inaad geliso inuu si fiican bilow that's all labadaas baad ka hadlo horta labadaas bal ka hadlo labadaas bal sameeyba cadaalad markaas wax jira laga dhimiiba waa cadaalad ilaa كمية لين. صلوا سقطان شركة وضطشية خارن كأي وحنا قبل نسمع هاي أحد إني ودي ماذا أم سبتيجا دياره هو اللود دياريه سنين ترى الشركة بالله شركات ودر درجلين تدور شوين كيفنان تهذا إيوه إنهم كجوا أنسى مصدي وقول أخسيها بدن عن دور شدو عينه وقتي يكون أمان له أو إذا جرأة سي شعب كأوسن بيجبح دم بقول عن وصلق هذا الناي ما لحد الدولة قبل هذا وانا إيمانا يان هدو الله إدمه أمنيك دلك جود أهان إي جار أهان مسؤوليات أيان نجا سارة سيدان دورشة المسؤولية ده وقالنا حفيز كريز الوزارة أيان أمنيك دلك يدورشون كمسؤول نوعيها عد كرا لقول حساب تمايو مرها سادرت ده حنفر يا وزير كأمنيك إي وزير كعشان لقى عن أذاك إني كقبطان أمنيك دلك يو أمنيك جوده المجال ده مقدشو ما يلاي ما نقرالي إنه إن أرجع جحصه يوحلا مذا إن قد حشق يستنى دام اللي وجهه حل حساسية أو دورشة يسقط واجب أيها الانكسارا وزير كأمنجا وزير كعشان لجا وإن عدو ماله جوان لغو تجا أمنجا ذيك كمسؤولة وزير هذا جعان الله يعزك إيوة سيكل بحنو ملنا بحنو ملنا رز زاري بحنو ملنا بحنو ملنا لغو الشيء الصهاد القاضي إن dadka tuumo ka qab wari dadka tuumo ka qab waxa way labada ka qayb galay midna tuumo ka qab midna talusi labadoodu hadda waxa arkay dadku qus qus qusi taagin qus qus waxa qusay mid jirada noo wallahi qustay dadku waxa mudda niijab makiya rezudari kaas ka dhaban wallahi qustay waxa lagu arkay qiyaamelo inaa tahay waxa lagu arkay inaa tahay nin qarsh arursana kaliya إنها تهي نين مارتا آن مبدأ لهين نين أنا بلان لهين وحاصلنا بولغو أركاو
وحصلنا زار والوارك وحنا كينا لكن كصفات تقامات هذا كل تقامات الشعب كصومالي أي كينا هذا وحنا تاجن تاي استأكل الله تدور شوينك يا كلو ريكر قف وات كلا أو نيو دكتور أنا هي فرماج أنا إت كلو ريكر استأكل شقد هذه مركة على ذوق هو ما رح مركز رسول الله صلى الله عليه وسلم هدي أتنا ما رحي مال هو شيء ما رح أتاي أو أذوق أود لذا هذا لذا هو شيء ما كبكر وركل عن فري سايز تاني وده كأني كحكومة قرقة فر وح أطوار قشون أرتر الحق سوى هذه نيو ورنا مش نبنا نيو مش هذيك سكعز المش طلعن كسين عنك صدع فرنا كفر ورنيو صدح كفر من التاجر تلامي غار إنا عسشو كو وترى هذا الشقدي لا يجمد وكسب بعوه ورقينه ورقينه وقعان رجادوا والشقدان وكسوا شقدان وودوا أما سيكوس عطوا مدن رالك النوكر ما ووحان كود لا أرنتس أرنتس كود لا لسه استاك رقينه لسه استاك سيد حصل غيره لسه استاك ويري سماري درت ديك وطاعة مايو وحي أنصار لسن أبو برمايان أنا يمان تمان كيغة تهي وهو تنزل ساس أسوي ساماش سرق نمال وحيي النمال أو دب نماء أو نفو كجرته ورسو بناك سكين وامد والله قضب كلاب محوية قضب كلاب محوية ورنيه شقاء ينتقب ستين وحال وحي كاهور استاق شقاء هذا كاخمش وقرأ فرويسة ستين انتفرت القرق أما ورطال إنه سعط محمد عبد الله يتكلم عن لغوص جوجن دور شذا يدلك وح الله وحي أسيعت شلي سومال نمو إسحان نمو ساعت نمو أدو قبتنا إيه أوجه دولين عقبت كوين شكل هذا لد كوين كحق ماش بف جدا وده عد والبا أو كورت مع شغال طور ماش خطور شغال قبصنيه ورنيه هذا يستعد وح يستعجر وح يستمر تدين كذي وحقات أدوه ورهاد وحق محن كوسم وروان نوشاي نفاق وجرته اسنوري دار محن مغجر مارت أضيء أو إشي موها حز داروس والله تلنا مرك موت ويا بموت وحوري معنا معنا عدي كي حبس كجرح تأكل تري وقف عن كرة الملك قف عن كرة الملك شعبك والله أنا كل شعبك صومال الله بو مت كاشكي يا ده ورجعت كم مت كاشكي oo day waxaan wax la aamini karo iyo wax lagu kasoona karo iyo wax ruuxu sheegay iyo ruuxid beeds ala aqoon iyo wax wax meel loo raaca la aqoon iyo wax qiyaamola qofku tiraado wa ku dadka taas u badiin iyo qof hadda tiraad bal marka ku dambeeyso bal aanu madax sawir madax muuqday mid sawir mid aan laga muuqsti bal aan wax siino talayn aan siino dad yiraahda labaas oo dad aan hadda ku sheegay marka qolka saddexaad oo laga arab waxay tahay brother shaqadaan daa qabsan weyn qolka labaad oo qabsan oo aad qabsan barta oo ku ruu aan ku ruu isasil qolku labo inaad raacdo oo ma shaqada qabsto oo waxa la wixii ka hor imaan ka qaado maxaa abdullahi inuu sadda daaq sameeyay kir wax asiga uu sameeyay aynan jirin oo aan sharci ahayn haday oo saas wada tv soo furis ama urtaad bix awooda adeegso shaqada garo in naf kugu jirta haday oo dhadaaq oo hadal هاسو قلوا كلام قلوا سدح دعوية ورنيه سليب وفرماجي سليب هنا نص عبادي نيو ما الشرط خاله خاله عليه هنا نقول نقص عبادي سان هنا نقص ببغلاد سليب أو محمد الله سليب دارك هل كسر هل كسر الجوال أي دور وقع قبت بالعلك سدح عس وحنا كوفر مال أتر جرته ومتوقع جرالة قف أمين السلام الله مرك الرابلو problem huna darbti hun waa ku sheegay saaxib turna darbti anaga diyan habaad anigu wax ma qariyo tv dad ku tiirsan oo lacag qaato qoloy u shaqeynayo anagu dalka u shaqeynaa calaamada Soomaali wadan tv ah wallahi naga dacday bilaa naga dacday waxaan ku hadlay wadanimo wa Soomaali ma dalka u soo shaqeeyay kitaab aanu maray u soo shaqeeyay saaxib talad Soomaali ma ku sii waxaan ku siinay talad odonimo ku siinay waxaan ku siinay talada adnimo aan ku siinay dalka waa qiyaamaysay dadku waa diidishay rajad iyo hamuunkii qabeen waa baabisay Soomaali god baad gelisay adeer god kas ka saar waxaad uga saari kartaa saddex astaal mid mid uu yeel
قلت خطاس إنه قال يوم فرما جرع إسكاسل أما ذلك بادي واحد قاطع شغال هذا قرو نين ليه شغال هذا قرو واه شغال هذا قرو شغال هذا قرو الأولي ورئيس نولي ورنور تيني وجوجرته وحي آتاي سعدي كان كاسي تايمت وحالنا ناي وحان رجينا إن شاء الله وحان رجينا إن شاء الله نينا برامج كينو مرة لا تكون غضونه مرة لا تكون غضونه نحن كور هذا مرة لا تكون غضونه والقبضي سئام ستوس أول يسمو قبضي مركو حلك قبني رز وزارة لما على حلك حلو رجنتي لباد حلو رجنتي كوا مركو حلك قبتي حلو رجنتي لباد وهاي مركي حلك محكم مركي عينك ببعض قرن محتوى كقبتين بال مارتي أي. ولك محمد عبد الله يعني وقلق السياسات كسب بيرنتي حلي قص السجن أويري بل أنا مركّ أنا يعني كقف سنة هوش أنا يدافع عدالة أنا يقوم مارسين سو معلم أنا يقوم مارسين وح كسرنا دق كفارة قاضي ولا غري جاي دت كسب عليه دو بل أنا قبل هلا أي دت كسب عليه دو بيبين دور شدي أمني ما يشودي يقول بدي عباد كعو سوير حال سوير بل الله واسمه سد جرال بلو دوجستا بل ليك على بلا بل وحي بل فرق وده حي أمني قاعد عد عدالة بنك من دونا أمني جالس بل وحي أوير يروح ما أنت تاج يروح بل يروح حد يقول لي بل إسخمسين من أمر عنا قرلانا ويا برناي مدي يا يبتي نجا يا برنا ما حنا بجي ورا نجا يا برنا ورا نجا يا برنا بقولك بل مركان محمد جيسن نابل إيش يا محمد مركي مركي واد كان حلك لو يوري إيه بل وحي وش جاي بل جيست إلى يا إله جل جل إله جل جليل لكن حال يابيا نين كانوا نين لا قو سكروا نين لا ليا بيا هاي نين ما لور على قن نين سل سل لقيا مد سمار ليا بنتا بعد نجي سنو بروح أقول ليه وح أكره قبل فكري رهان شعبك مجال هذا مقدشو وان رجينا إنا إيمان تو يحكي بالله وضع نبض كنا علون دونان نبض دي هوري وجري جرتنا يدبو وصل لقون دونتو وحن ربا هل كان إنا كحصو فرق ليه فول ما دقضه وحن ربا لما أنتين إن المسؤولية دي لا قادين جدي فلنت جدي وينو يقول ده بقلا وهوش سيد لوجور ربو وقبتها مدحونيش هراء وحن قعد سنة مدحونيش ما من قبل هذا دي يوريزو الزاري هراء إيوه مشرحين تا لما أنتين المسؤولية عن صار رب لك ليه الله لينين سببته أدور شادي درستين إن هذا ندين ما ملا عدالة إيوه سين نبتقليها سين هراء وده عضو مركب تنا هذا اللي يسي صاره هذا تاسن قعدتي ذكب حز مركب محربة قعنا يا دين كعبة هنا هاي إن شاء الله هدي يسون ودونت يدين عك دول الشمين مركب قعنا يا دين كعبة هنا هاي شعبك الصوماليات قارن شعبك من قدوش وحنلي يا هاي إذن كان قعنا يا دين كعبة هنا هاي ما أنت ويحي كذب بيو مسؤولية أمني وحنربة إنه أتكيان هي أد بوليسك الصوماليات وآه هي أد قصر هي أمني مجال هذا سويس وحنربة هي أد بوليسك الصوماليات عندما بوليسك الصوماليات إن عن أمره فرق إنه إلاليان أمنيجا مواطن كصوماليات إنه إلاليان أمنيجا أمنيجا مدحوينها أمنيجا مشرحين تا إيه أمنيجا قف كستو أو صوماليات سادرت وحن ربا إن عندنا لجوء حد جدبين عندنا دبلو جيسن إن لإلاليه كليها أو أمنيجا قف كستو أو صوماليات مركز تاسع يان فريا وحن كلو ربا هل كان إن كشيا ولا عليه مشرحين تا إن شاء الله وإذا قبل القاضي إن أنا قفنا حكسن دوري وأدين كبلن قاضية إن دور الشخص حر يحلال يكون عز مركا إن شاء الله قلبي ينقر وشجع لكن قعنا ذي كجبهنا هذان أرجين وايو أرجين هذان وايو هذ بيها مش هذيك سجلان الله صعدة إذا ما طبعاً لا ياي إن هاي سيد أقول أخسيها بدن جوبه هذا يكون نقدان أيان فريا قف أيضا أو لو حد جد بيا مجرو أيضا كملهن مش حافظ يا معارض أيضا كملهن كان قلدنا أي كان صحسنا أيضا كوامت وعيدنك وإلاليها جود قرنك عيدنك والدجالها الشباب أرجع حسد على الشباب مركو حنليها عيدنك من مرعت كي ذل كان حالك كل يوم هاي سنة ودور شهر دور شهر ديد عنا ذل كان مجدي وقليا شعبك وديك بحياة نوش عادي قها وحلول حيرين هاي دور شهر واركتين وجنعسي وهوسيا دور شهر هدي نقدر ما تو إن شاء الله واحد كسيسيدو ده عادي جاي كسرنا قريان معاونين كوا استعجيهم بجت سبورترز كدول دلسينا يوين تاجيهم واحد صار واحد أصله دورشة إنه دعوة
كدولة أهان كحكومة أهان وحان نجاق أن دورشة إني دعوة ضد باكشة قينية إني دورشة عرقلة جريان ضد باكشة قينية أجندوين كلوتو إن أي جيدان أما أي هكيان أما معناك لك دحر هذه ماشاء الله صعدوا ودورشة إن العرقلة ديو لما أنت نعود في الجرون عدالة وين رجع أنتي عدالة ومهم وفنان تدورشة ومهم اتكستو عقبضوا أركت عدالة أن ولنا أن وفنان تأن ولنا عقبضوا أركتو أو إسكت ضيدين الدورشة حميسو كم يلين سال سعتان شركة وضطشية خارن كعيا وحنكم بلنسمع هاي أحد إني ودي ماذا أم سبتيجا دياره ولود دياريه اسمين تنا وشركة بالله شركات ودردرجلين تدورشوين كيوفنان تيدا إيو إنا نكوجو أن سمسدي وقول أخسيها بدن عن دورشة وعينه وقتي يكون أمان له أو إذا جرأة سي شعبك أوسن بيجبح دم بقول دعين وصل قاضي ماي ما لحد الدولة قبل هذا وأنا إيمانا يان هدو الله إدمه أمنك ذلك جود أهان إيجار أهان مسؤولية أيان نجا سارة سيدان دورشة المسؤولية ده وقال ناي حفيز كريز الوزارة أيان أمنك ذلك يدورشون كمسؤول نوعيها عد كرا لقول حساب تمايو ملها سادرت دوحان فرايا وزيرك أمنك وزيرك قاشان لقى عن أذك إني كوقبتان أمنك ذلك يو أمنك جده المجال ده مقدشو ما يلاي ما نقرالي إنه إن أرجع جحصه يوحلا مده إن قد حشقة استنى دام اللي وجره حل حساسية أو دورشة يسقط واجب أي أذن كسارا وزيرك أمنك وزيرك قاشان لقى وإن عدوك ماله جوان لو قطع أمنك ذيك كمسؤول وزير هذا جعان يجرب أيام وما سيهاي وما لين فرحد وين يقول سهيتي شعبك الصوماليات قارهان شعبك الرزارة وما سيه هك سنجو بلدك بقلك هلا ما قاعد لك جوت وما قاعد هو على الصوماليات إن وعمش كقرا ثلاثين إيو ثلاث سجدين إيو محل جدبان رئيس الوزراء محمد رابل أنا حسين رابل اكزكتيف أديب بيدي كده اللي يعني أنا هو رئيس الوزراء وعم كوجيني يسقى عدالة كشقينا قبضي متكانا إقرار إقرارنا دولة دي ما يترشدي أسيد أول من رئيس الوزراء أسيق عدنا ومدي أي سكلا هو إيه يسوع أنا قروح بضلينا الأركها التدية الدنيا ننسي سعوني عن تقريستي إساق أولي الدورشد وكبرينا دباتا جرتا دكالا لانا جرتا هدي إبئي دكيد اللي يبلايا هرتاقن مركو عالينا هاي روبل رئيس وزارة روبل مانتي وعالي قدبون أو أنت لكسيرينا سيدا اوغو قروح ببادن او دقسياه ببادن انو دورشو وفن وقب او ايساقو نمك مرديسو ايو او كل نديف كروغا ومد صوماليان ايكو اميني مابا قبا كرو سيستفيري دورشا دي مابا ودي كرو والي هر تاقي ها ولسو استاقي هاي حق بتمعيتا عدة لسو عدة هر تاقن أو كذا كذكر وين أمة الصومالية وحد يروحانه وعارن كودي كريم هبل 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 هبلاية هبلاية هبل سيدان إدوال بعد ما أبو الصومالي أبو الصومالي هذا الله أبو الصومالي شككوا مجرو إدو كودي لاية إنه بحماة عبد الله فرماجو أو صودو الربو وودي لاية وسيدا قعد محمد عبد الله هنا جدي سادقنا بريها مع سعودي guddi ka qaadis xil laga qaaday oo shaqada wada waayay sida guddi qalaafaadka anagoo guddiga doorasho lefteed inay wadiyeen borobor ama borob formaat ay wadiyeen oo la og yahay waxa hadda uu ka wadi waayay wadaas loo asiga shaqadii inuu wadi waayo keenayeen waa formaat cid kale ma waa iska cadahay warka sida uu saray aan u qaadanayna iyo sida uu muuqdo waxa laga rabaa talada aad asiga ku haboon maadaama uu tala siin caawiya barnaamij oo tala la siinayo ra'iisul wasaare roble وهابور وطلع سيلت رئيس الوزراء استجع عياله أود إلهي كسركم أود من ديت كأه رئيس الوزراء الجالسيس أهنا ما ملاقود دور الشرق
marka inuu maanta la soo istaago qofkan ka wadi waayey hortaas ay ku tahay ciddow ka wadi waayey amaruu bixi karaa haddii ebidikeeda leeyahay qof kule ma jirto nin intay wadooyinka ka goostay qofna ma dhaqaaji karta ama meesha ka bixi karta ama mujeedno kelmadda ah waxbaan ka wadi waayey ummaddana u sheegi ma sax maa adigu saa u dhigaysa cabdullaahi maca warbaaja asagu ma dhihin cabdullaahiyan ka wadi waaye ma dhihin laakiin ummadda dan waxay u jeedo intay iska baxo asagu bannaanka ha keeno qof heblaayan ka wadi laaya madaxweynaha xilgaarsiintan mataqaana xilwareejintan sugayaan ka wadi la'a isagu hana dhaho maulima asaga wala ma garatay laakiin aniga talaan siinaynaa waxay ukaadi aba soomaali aba soomaali way intaa dhabeena kaa rabaa aan ka dhex galay ralaw waayahay haddii asay ahaa dalka cidda ugu sarreysa awood ugu sarreysa dalka u yahay madax meel ka saraaxda inaa usan aysan jirin madax meel ka sarreyso la salaaxana ayna jirin isagana uu yahay awoodda keliya sharciga dalka ka jirta waxa gacanta kula dhegan oo qabsa karaa ma ii sheegi kartaa oon ahayn xafiiska madaxweynaha oo isku dayay oonan lahayn maanta awood sharciga aana ku lahayn dalkaba haye waxaa jira mutamaridiin ama maamul goboleedya ma ninkaad sheegaysid xaggiisa u jiilan ama u wacana oo aan wax dhaqaajinay grubkiisaaye asigaa soo bandhigi kara waxau dhigi kara maamul hebel madu diyaarsana inuu galo bogrun sababtuna waxay tahay in mataqaanaahey ou hebel gacanta kula jiro isagaa raba inuu bidhaamiyo inuu balukaadin uu yidhi baan islayn leyskuma saafo mudane mataqaanaahay soomaali wadani soomaali wadani aad iyo aada ummadda soomaali wax u gaartay laakiin midiyo aan lahayn iyo iliba leyskuma saafa ninka waxaan ka rabnaa waxaan ka wadi lahay maamul goboleed hebel waxaan ka wadi lahay ninkii meeshan aniga barkacad ii wakiishay oo mataqaanaa igu wareejiyey isaguna goob ka fadhiistay war leysma saafa adduunyada uma oga soomaali uma oga maa cabdullah farmaajo inuu doorasho ka shaqaynayo ma loo ogo asligaa loo ogyah inuu ka shaqeeyo asligaa laga rabaa inuu ma maxaa waaye midiya waxaana midiya neefka aan kalena midiyaan aan kala kaysano maxaa cabdullahi farmaajo ma mataqaana waxba ka sheegi maayo oo howlahan hooskala wataa ummaddana waxaan leeyay waxbaan wadi waaye ma shaqaynayso maxaa cabdullahi farmaajo isagu hadday isku eyn yihiin ama ay isku macnaha ay isku talo yihiin isku jeedo yihiin oy hawshaan wataan inay labadooda gadaal u wiiqaan sagu ma dhici karto oo meelaha kale noogu soo saana marka waxaad leedahay ha caddeeyo cidda oo ka wadi laaya hanoo caddeeyo si dadka soomaalidu aaminaan caddeeyo nimay isagu tuqfasha ku wato annagu ma leeyna afka ka soo jiid soo tuf ma leeyna asaa ku wata asaa tuqfasha ku wata as wixi walba asaa wata ninkaan waxaan leenahay maxamed cabdullah ibrahim ninka la yidhahdo maxamed rooble maa xuseen rooble waxaan leenahay wixii adaa lagaa suga maanta odayaashi oo yaayey oo dhahayey ayagoo hortooda mataqaana kursigooda lagu booba u jeeda nimankii mataqaana ansixiyey waa ku maasaya inuu daaqadda ka tuuro ma loo baahna marka oday dambe inuu wada kursigaas baakin ha geliyo kii jawaari baakin ha geliyo waa lasoo geliyo horaa loosoo socdo laakiin labada kursi hadda in la kansalay oo laga noqday si official muu sheegay xafiiskiisa oo waxmaya ma sheegin ma sheegin ma marka cadaaladdu sheega ra-iisul wasaaru cadaaladdu sheegay hay aan dhamaayo yuusuf gadaalayili si aadag warka aniga sidhe waxaa laga rabaa labadan kursi dadkii lahay way soo dhaweeyeen wadadu qaaday kusoo dhaweeyeen mudulood weyne oo dhan ka wakiil ayaa soo dhaweeyey sidaa daraaddeed labadan kursi baakin ha geliyo ha yidhaahdo cid kusoo baxday oo maanta shaqaynaa ama wax dooran karta ama la ansixi karaa ma jirto oo warkada shahaadaba sii ma jirta xagga ha iska dhow sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu degdegta badan inuu maamul goboleedyada iyo isaga iyo wixii ka dhiman oo dhan dardar geliyaanay soo dhammaystiraan doorashadii oo aanay bishaan dhammaadkeeda iyo jamaad furtakeeda aysan la dhaafin hadduu yeeli waayo arrinkaas waxaan ku tala siinaynaa waxa dhan oo ummadda hortaagan waa isaga ma ahan farmaajo maamul goboleedna maan waa isaga ha sidaa daraaddeed dadkii soomaaliyeed marbuu ka dhintay isoo sii liicayo isa soo qabtay maanta meel fiicanuu taagan yahay dadku ay ku aaminayaan hadalka uu yidhi ee uu daraad shalay mataqaana ka jeediyey
قراءه وسيره هكلنا محمد حسين روبل هكلنا بغيره مركو على الله يا شقدي سقف صدق هنا عبد يعد وكود له ثلاث سجين تقص حد ماي شقدي سقف صدق هدو إك ودي لا يا وما تسمع له صوب بندق لكن أنا هو حان آدي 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 أما تكان هاي واحتمال يا أما أن هوس وحريقية وعو على يقول ودي لا يا ونفتي سأرط من المضمات كوس كوس فضل ونفتي سوع ودي لا يا أنقب أنو حقيقة نفتي ست ونفتي ست أو كرسي يعني أو كرسي فضل الرب واي عبد الله محمد حسين رب أمير أو كله وريجا فما جيوا كل كسهاني مامل قبلتكم كان أمد الصمد لو صابن عدوك أو كودي لا وحتى لنا يدو تايمر ما أنتي وحتى كسوق ما تقد خلكيس أيضا أو هري لغوسي يمان نيت عبدك قوة الرعي أي الله الله تصطي هذا هو جسوع استوتر تصطي وحكاجة ممن أنت كلية أو الدنيا أو مدرسة ما أنت مر لبعض كابوسة الدنيا أنا كابوسة اللي بدي إني ولا إلى جد إيو إنك اسمع الله سطورة أي تيجي هذا قصي صعود الصدى تدرى ده فربل هاي بالروح دور شلا هاتك تجلسيو هذا الدرجيو هاستعطي هذا وسعطي واي بدا يا بلان كودي ويا صور لينا وودي لاي ضائر سيدي بقى والعايشه ليها وعلينا والاجيال ربا انت انت كيش خايفه ليش جبت ورطه اسمك بكره اسمك بكره يعني هو وري شكيك ولي هو يقف انا امريكا ما هو شكي ان شعبك سومالي وبرك هدان سو لهين لبا ارمود كو بدن هي دتكو اني قيب كاش كسنت وادق اسكسون كو قبين iy qayb marata oo wali bal rusul wali rajay ka qabto leh bal rusari ama wax saxa isla laakiin dadku sabab ha waxay arkeen shaki weyn oo ma sadahay qayb shaki ka jirta tala sinta oo nuxda shaqada qabso cidig shaqada hor saagtana aday oo dadka isla qabso aday hadda adaynayni waa naftaada waxa ka wadi laade naftaada uu bandhig inaad degdeg wax u wado inta taleen aniga waxaan leeyahay nafta oo wax ka wadi laayo oo ka shakisay waa tiisa tiisa ma tu kala ma aday oo ma sadaa oo ma sadaa yaa ka ma ila waqti ana saay aday ka ma ila saay guulaysan kulay ala isma oo Soomaaliyeed een bal markaan bal waxaan u gudbi doona irmaanta odayaashii mudulood ta ee qubadoodii mid kamida ayaan soo qaadanay oo tala siinta aha oo isoo ayagu ku hadlaya codka beelaha hawiye ku hadlay ee runtii tala siin u ajiiba oo runtii biyo kama dibcaana aad arkeyno in halkaas ay ka dhiibeen ayaan horta insha Allah wada qaybsanayna tala siintan markaa waxay ujeedadeedu ahayd in wasaaraha uu tala siintaas wasaaraha ay ku socoto tala siinta runtii waa mid aad muhiim u ah hadaa dagiisto ana weyn xambaarsan tahay culayskeedana way leedahay waayeen dambana waxa iska socotay in runtii maxaa shaki weyn laga qabray wasaaraha si aad arkayseen ka qayb galay ugu dambeeyay oo shaki uga muujinay bana dhigaysano waa mudurad oo mulki oo hadlay oo ku hadlay magaca beelaha wiye maru tala siinay wasaaraha raisul wasaare talada aad gaartay iyo go'aanka aad gaartay hadaad ka tanaasusho xilkaadiyaad ku weysay cidii fulin lahayd waa lagu hayaa haddii golihii guddigii aad xilka ka qaaday lagaala hadlo ee lagaala sheer gareeyo ee lagu yiraa ka tanazul aad ka tanazusho dalka aad buuriyay Soomaali waxay u baahan tahay badbaado waxaan ugu adi karaa go'aan adag go'aankaad qaata waa soo dhaweynayna waa ku mahadsan tahay waa kaga mahadcelinayna waxaana ku ballan qaadaynaa hadday daacad ka tahay dalka inaad baadiso hiil hoo ah iyo mid xoog ah waa ku siinayna xooguna ma aha in wax lagu duminaaye waa in wax lagu badbaadinaayo dalkan in la dumiyo waa kusoo gudbi laakiin hadday duruufti keento in la badbaadiyaan ku baaqaynaa in uusan dagaal dhicinaan ku baaqaynaa haddii laga maarmi waayo ee la gaarsiiyo inuusan baaqa karin waxaan sheegaynaa lama kala maqnaan karo erboorkana waa xirmaya dekaduna waa xirmaysaa
guryaha magaalada cashuurta laga qaadana laga qaadi maayo. Waxay ku fiican tahay si dadkuna nabad u noqdaan, dalkuna nabad u noqdaan, cid kasta mas-uuliyadeed inuu tixgeliyo. Tusaalaha ugu yaabka badan oo annagu dowladnimo waa ku dhalanay, waa ku waxbaranay, weliyaan diyaar u nahay dowlad kunoolan nahay. Taliye ciidan, taliye ciidan ee ra-iisul wasaare baaxsanayo waa meesha ugu horreysa maqal nooy. Wasiir golihii wasiirada ka mid a ee ra-iisul wasaarihii isaga soo magacaabay baaxsanayana waa meeshaan ku maqlan joognaa. War dalkan meesha loo wada laga reebo, yaa loogu baaqin in meel xun la geeyo. Wasiir xilkaada ku ekow aqoonso cidda ku magacaawday. War jananow, haddii jananimo aada heshay cidda aad xilka u haysa waa ayo, ma qabiilad u haysa, masaqarnad u haysa, kala garo. Cidda aad xilka u haysa waa qaran. Ciidanka aad maamusho beel maaha, ciidanka aad maamusho qabiil ma, waa Soomaali. War garo waxa aad u tahay mas-uul. Jananku qiimaha uu leeyahay garo, mas-uuliyadda dowladnimada ay kugu ixtiraamtay garo. Ra-iisul wasaare mar saddexaad iyo mar shanaad aan kusoo dhaweynaynaa, shaqada hore u wad, soco. Soomaaliya waxay kaaga fadhida inaad badbaadiso. Haddaad badbaadin weyso, soo sheeg dadka badbaadin loo helay. Warkaasi war dhammaada dheh, war waa dhammay ninkaas. War cad iyo sifacad uu kasoo istaagay. Barnaamijkeenu intii la socto waa la socta, intaan la socona waa la socsiirna. Barnaamijkeenu caawa wuxuu ahaa oo madaha problem maxaa la gudboon hadda talo siin. Haddaad talo siin lahayd, problem maxaad ugu siin lahayd talaa? Wixii talo siin ahaa dhowr qaybgalayaal ayaa tala soo dhiibtay. Saan u arkeyno dadkuna waa laba qaybood. Qayb Roble wili ka shakisan tahay oo waxa uu wada Roble ma aaminsana, oo Roble ninka wax laga wadi laahayba inuu asigu caqabada qayb ka yahay waa mid. Roble aan bal fursad kala siino oon aaminno ma dad baa qayb kalaa noqota. Wari dhammaantiis Roble tala caawa siinay. Waxaan caawa mar kale ugu faa'idaysanayna fursadda qaaliga inaan caawa u hambalayo madaxweyne Dari oo caawa talasiinta xale aan siinay qaatay. Markaan kara doono siiye labo aniga Axmeda, markaan kara doono siiye labo, labaan kara doono siiye. Waxaan idhi Daniyow, dantaadooda gaarin, dadkoo baabaa, hantidoo baabaada, dadkoo kala dhinta, reebudaanoo kala dhinta, adduunkood ku ceebowdo, aad ka noqoto criminal. Intaas waa natiijo ku sugaysa inaad qaataan dariiqaas inaad marto. Daniyo, dariiqaas mar, ha laguu ogaaday oo dagaalka sii wad. Anda ilaan dagaalka adaa bilaabay, 16 kursi darteed ayaa dagaalkan ku bilowday. Dagaalka adaa bilaabay, farmaajo halkaas ku qoslaa, markaasuu raaxaysanaa. Dad badan oo maamulkaada ku dhibanaa ama wax ka tabanayana xoog iyo quwad ayay waxay sii doonaan dadka kaas horjeeda. Sidaa daraaddeed guuldarra karkaas aad ka qaadanaysaa iyo masiibo aana ka harin adduun aan garab. Daniyow, dariiqaas maray, dariiqaas dad badan baa ku hoogay oo natiijada meeshaas maray oo hadda jooga weli. Dariiqaas maraan dhahdin aan ahayn. Daniyow, waxaad martaa dariiq kale oo waxaad martaa dadkaa kala dilin oo ciidankan kala bax oo qaado waanwaan oo wax kastoo lagu soo bandhigo leq ee qaado sayta u qaado kuna raali noqo wax alla wixii lagugu xukumo khasaarihii dhimashadii dhibkii wixii ka dhacayna dusha saaro adaa ilen sabtida leh. Saas qaado oo wadaas mar oo ogow 16 xildhibaanood shalay dagaalku gashan inaad helayn ku xisaabta dadkii lahay aadan ku fargelinin oo dhibaatada aad u gashay. Intaas daad qaadan kartaana labaas kala dooro, labaas dariiq kala dooro. Wallahi 48 saac idaba gaarin. Tii koowaad u qaad, tii labaad u qaad, taladii labaad ayuu qaad. Maasha dadka waa loo nasaxaa fiiri, waa loo nasaxaa. Caawa adoo heli kara codkaada inuu meel walba gaaro, inaad uga faa'iidaysto waxa fiican oo fiicanta islax beynu naas waa waa u caddeey wax kale ma dhihi. Labaas dariiqaa ku sugaysaan, labaas middaad doonta mar waxaa ku saarta reer Dini. Anna reer Dini talansi talaadaan siiyey muhimmaddu waxay ahayd inay nabad un qaataan, nabad dhaba inay qaataan, nabad dhaba inay qaataan. Marka nabad dhaba hadday qaadanayaan
أما بوصل سقف صار أما يس سقف صار نبض نبينا قاتل معناه إذا عواي نبض طبعا إلا هرو وهم بالين إيه واحد حكي جن إيه سقف مرك حد أنا ولا نبض حد أو قاتل دني وين نفت هذا اللي هو هذا إنت ف كفال قادر ولا وين لهلا ولش أسود لي وكيف كذا إنه بابيو أيه بابيو دعالو كقاري وبهدلي حيو كقاري وحلو كسمي ولا لو سود ويساو سان أمين أنا عاود داناي سان أمين لا عاود كاره سان أمين لا عاود داناي مارت إيشي محمد كبير هذا هرب ديانه داناي أما ويلش ديانه لبده ويل بتكو داناي عاود أي نيفا ترسي ولا جيم أمينه لكن ده أنا أمينه واسيك كسر مرة أم وبري عن لا سرت بكره أي هذا لا والله لكن أمينه نل الأمينه ما نل الأمينه ما واسيك فرماجوه الأمينه مركا أو حنيلها أو أروفة يسرع عن سوس الرعينة ولادر سيد حالي وكلامه ولادر ولشي غير ديانو نبات قاتة لكن دمارت بحوانة الشر وإن لهلا وإن لينكح على المريا سبع الدرستي بهدلات دي دمشادي داوعي حنتدي بربرطي وحو دن وإن دوش أوصارتا halkaas lagu ku daawado dawadtaas ay leey karta xildhibaanada iyo doorashada aan marnaba soo fargelin intaas dad helisid online kaga soo eka karo waliba hadana ay xeerta inaan dagaal dambo una dhici doon oo xabad dambo iyo dib dambo hadeen oo taas dhifteed ay tashayn damaanad buuxda keesha herdi intaas aan leh marti herdi aan saas aan leh damaanad buuxda oo dama sahlan saaxib niku waa dani أمراض دي سرادك فزدوا أمتا وضمارة عرس نلهلا وأنت ما عرس لهلا وأنا نمت قاتن ضمارة نأت قاتن اللي ما وح اللي يكود دي اللي يكون أنت قالنا لما أنت اللي كده ويا وركوا الدنيا كرك لو باي سكو ما تني وحاس وح قيمة ما سمعنا ور أنا نين بارا بارا سرانا والله تذكر سومال جوجا تذكر قفل إجا بارتا إيجا ما تعن ليه هاي وحاولوا دي تتوك تأس اللي أنا مجست بس لو وينه حقس بس كلو وينه كيس كان هالكاس كبار وح كلام وجرام واي سدورة على كيس كان محقول عاي دني بس سمي محقول سمي وحقول سمي ربيتان كراس تار قرب برفير عرس يقول عاي برفير جرب كراس تار ربي كراس تان عد أوت كله أنا سجى إن سوبر جريس بريم أوكي هدي ساس تاي وين مركب هدا عيار كلا صوت مركب دني شيس كحتى وق هذا ربي تغني قيامك كلا جست فيريا وين نسوي سير هذا شركة دعاية ماشي حمل خد دعاية وعربا إنه ك يعرف جرأة إن إرجال لك كان جروي وجروي أما ديجان دورشدو هل ديجان إنه قط سبوسا صلا قص نبى بوسا صم حاب مدقاليمه بوسا سفيرك حاب كيانه وريس سكحال مري هوس دم دورشد حقته لكن مي يلي نتاس وأنا إن مرنبا أنا دعين دحيت منك كرسي ee boosaasta taala waa inuu sidii u tala cid rabto cid jinnaa sidii rabo waa inuu dadka iska leh cid rabo doorta farmaajar ogaada inuu yahay ninki dabka qayb ku laha dabka qayb ku laha bal ma sheega qayb ku laha jacaylna inta dani nacbaado adigu jeclaamay waa isku gol laakiin dan u leh dan u heer budlaan kale ma jirtee inay baabaan inay dhintaan kale ma jecel hadii uu caawo wanaag wado deeq soo dhiibi la dhaqaal soo dhiibi laha dhaqaal doorasho ku bixira dadka sare boosaas dhaqaal lacag u deeqila ar waxaas iyo noo sheeg habeen dambarkiisa dhaqaal bixira soo dhaay hadalkii u dhageysanay moqti wadhayso balaay ku dhacday dadka masakiinta farmaajo wuxu galmis jacayl ma qabtidi waxa diyelisa ayaga oo maarta nacayb ay dani u qabaan un bay leey farmaajo farmaajar bay leey maar jacayl ay ku jecel yihiin wallahi si jir ma ogiin dani inaad wax xunta hadii aad madaxweena Soomaalida waajibaada ku saaran dadkaas dhibaatooyinka ku dhacay بلا سي دبل لو سعلا بلا هلو سمايو هنتي وخلا سيو سي مارت اي حتى لبد ما مود ميش جوجين واخا عنا دد كو كل ماشي مارك وخا رجينا او ترسينت برمشي او ترسينت حال بود لان اهد او انا وخا اهد روبليت هلكاس او كسو جوجي وان احمد دي دعدا ودنا هي ميلو با جوجتان نبد ابرواق الى كبرينا دلكين وخا رجينا برواق اي براري وخا نلهي الى وخا كبرينا دبك جيرتا هي ميلو بو يالا ان الهي انو نغه بخي وأنا أحمد برامشد يسود برير يسود ديار يسود قديم وحن ليه هاي حبيبك هاي دي معرضه ميل بعجوتان ما بدي براقك جو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حبيبك هاي دي معرضه ميل بعجوتان إلى يوم عنك برينا
سرق آخر واي سرق سنكيس براري بشوش. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.